kulanti wacan dhageystayaal kuna soo dhawaada barnaamijkeena xanaanada xoolaha todobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa muhiimadda ay dadka u leedahay shinnidu waxaan istuudiyaha radio Hargeysa Martin noogu ah dhaqtar Cabdi Deeq Maxamuud Yuusuf oo qoon aad u sareysa u leh ilmiga xoolaha doktor salaamu alaykum alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh aad iyo aad ma santu walaalteysa bal wal markii hore Cabdi waxaad ka warantaa in muhiimadda ay u leedahay in shinnidu bulshada faysay walaal aad iyo aad ma santahay shinnidu muhiimado aad iyo aad u badan bay bulshada u leedahay laakiin waxaan ku soo koobi lahaa ama ku soo ururin lahaa laba qodob taa ugu horeysa waxa weeyaan sida aynu wada ognahay shinnidu waxa maaragtay qodobka ugu horeeya qof kasta marka uu shinni maqlo uu xasuusanayaa waa malab marka waxa weeyaan wax soo saarka malabka cidda maxaan ku raadahay in inaga taageerta waa shinnida qodobka labaadna waxa weeyaan wax leeyahay faxlida isagana siiseen u gali doona marka hadaan ku horeeyo wax soo saarka malabka wax soo saarka malabka shinnidu marka adduunyada laga hadlaayo ilaa iyo 2 milyan oo tan ayaa laga yaabaa 18kii wax soo saarka shinnida adduunyadu wuxuu ahaa ilaa 2 milyan oo tan oo malaba marka aad eegto adduunyada guud ahaan dadka malab dhaqashada ugu faraha badan waxa kamida wadamada China oo kale waxa kamida Turkiga iyo sidaas oo kale ilaa Argentina iyo ayaa ku jira Afrika marka aad eegto waddanka kaliye ka soo gala xagga ugu sareysa waa waddanka aynu jaarka nahay Ethiopia ayaa ka soo gala marka Chinese-ka waxa la yiraahdaa 420 malabka dunida laga soo saaro isaga soo saara macnaheedu waxa weyn shinni dhaqashada 420 dunida oo dhan marka aad eegiso isaga ugu badan marka waxa uu soo saara malab gaaraya 400 iyo 460 oo tan oo malaba sanadkii gaar ahaan waxa uu soo saaray inta sanadkii 2018kii wadamada Afrika sidaan hore u sheegay aynu qaarada aynu ka tirsanahay ah waxa ugu horeeyay waddanka Ethiopia waxa la moodaa waliba wadamada bariga Afrika inay xagga malabka ama shinnida ay ku wanaagsan yihiin Ethiopia maartay ayaa ugu horeysa Afrika waxa ku xigtay Tanzania Kenya oo kale maxaan ku raadin markaad eegto wadamada ku soo xiga waxaad arkaysaa iyagana Rwanda oo kale inay marka ayaguna soo ay ka midiin marka haddana sidaas oo ay tahay farqiga u dhaxeeya wadamada dhexdooda Ethiopia wadamada adduunyada ay kaalin fiican kaga jirtaa oo 40,000 oo tan meelahaas ay sanadkii soo saartaa oo malaba halka markaad eegto wadamada kale ee tusaale ahaan sida Rwanda oo kale walaa meel fiican Afrika kaga jira haddana wax soo saara 4,000 oo tan oo malaba oo kaliya markaad aad eegiso marka taasi wax weyn malabka adduunyada ay door wanaagsan ka ciyaartaa. Markaa ma malabko kaliya bay shinnidu soo saartaa? May malab kaliya ma soo saarta shinnidu, wax soo saarkeeda had iyo jeer waxa ugu caansan malabka. Suuqa markaa tagto waxa ugu horeeya maskaxda ku soo dhaca malabka, laakiin wax soo saariyo aad u kala duwan ay soo saartaa shinnidu. Waxa kamid ah kow malabkaas ugu horeeya oo isaguna de waxyaabo fara badan loo isticmaalo. Xabagtiiba ku jirta oo markaa iyaduna maxaan ku raa qayb kamid oo sideeda loo iibiyo oo aad magaranaysaa iibsan karto waxa kamid waxa ay raahdo cunna boqoradeedka ama afka qalaad lagu yiraahdo royal jelly oo marka cunada boqorada la siiyo ee malabka laftiisa dadka qaar koodba intay ururiyaan way adag tahay in la ururiyo laakiin dadka qaar koodba intay ururiyaan qiimo aan marka maskaxdu maleysan kareen ayaa la kala siistaa marka faa'iidooyin badan oo caafimaad ayay leedahay ba leedahay waxa kale oo kamid waxa ila propose afka soomaaliga wax lagu yiraahdo gan laakiin waa madaw midabkiisu qofka dadka shinida dhaqata way yaqaanaan waa madaw midabkiisu had iyo jeer waa waxyaab waa qaybta ay shinidu u isticmaasho inay ku dahaado saxarada meelaha banbanaan oo dhan waa bahalkeenu hana xanjada xanjadu waa waxa weeyaan kii hore in kasoo hadalnay waa xabagta ama xanjada laakiin kani waxa weeyaan bahal yar oo madow oo ay ku daboosho saxaradu had iyo jeer markaad u dhigto rashinida meelaha yar ee banbanaan oo dhan wiiska awdaa sidoo kale waxa kula dagaalanta jeermiska iyo waxyaabahaas oo dhan waxa la yiraahdaa waxa uu leeyahay astaamo daweyneed oo tusaale ahaan daweynkan antibiotics oo kullu la mid yahay waxyaabahaas ugu duwan marka qaybkaasna waa wax soo saarkiisu ka mid yahay doktore ka dhex galo marka daweynka qaar baa laga soo sameeyaa soo ma absolutely ha
إن وحياة بكلنا ولاك صوص مية قام حكم ده إنت أنا نيجي رجلي وح عن كله خرطة كدر لا واحد شراء وحياة بها وحصوص صار ككلا شنو ذل هذا حكم ده محبها شلا يلا هذا سنتين شنو ذل هذا ركتيه مركا أي كوكانينتو هل بكاكا تكتا شنو يربيكو كشبتا مركا سنتي ذا لفتي ضدك قربة ويذا لفتي ذو استعمالة دو أهان وسياب بدن ضدك اللي ودوي وحصوص صار كقفك الشديد لقشطة وكشتق إيسان كروح حكم ده شنو ذا لفتي oo sida qofku xoolaha markuu leeyahay oo xooliisa baru iibiyo ayaa iyada lafteedan loo iibiyo wax soo saar kamid inoo saadad shini badan leedahay soo saarkada wax shinida lafteeda dhaqi karta adigoo malab u dhaqayno iyada fara badan iyo taranteeda badan marka qayb kamid wax soo saarkeeda waxa kale oo kamida boqoradu kaliya la iibin kara marka qarkud marka wax soo saar aad u fara badan ayaa leedo qofka shinida marka ka qancsada malabku kaliya ma soo saari kara laakiin waxyaabaha oo dhan buu soo saari kara oo iibsan oo iibin kara markay timaado dawinta malabka laftiisa waxa loo isticmaalaa hadan tusaale yar oo kooban soo qaadano dawooyinkan qufaca oo dhan maartay laga qufaca loo isticmaalo inta badan ingredients ka waxyaabaha laga sameeyo waxa kamida malabka guud ahaan marka qaybta boqorada ee maxaan ku raadaa cuntada boqorada la ilaadana waxa jira fahan guud oo ah inay taranta ay wax weyn magaraansa ay ka geysato marka waxyaabahaas ayaa kamida waxyaabaha marka shinnidu ay soo saari karto marka laga tago malab markaas maxay u kala baxaan shinnidu marka ay shinni uun mahay qaabkee ayay u kala baxdaa shinnidu horta guud ahaan saxarada shinnida meel taala ama reerka shinnida meel yaala saddex qaybood buu ka kooban yahay koow qaybta shaqaalaha laba boqorada saddex droneska dadka qaar ka Soomaali wax ku yiraahdo qadle marka waa qaybta ninka oo isagu tiradiisu aanay saaw si badnayn qaybta shaqaalaha hablaha shaqaalaha leedahay waa hablo intooda badan doktor iyada laftigeeda wax ween waa ku soo dhigteen jaamacada aha si fiican qaybaha dambe barnaamijka kulli waxaan ku eegi doonaa bal dhaqashada shinida iyo xoolaha ama beer inaad qodato iyaga laftood waxay ku kala duwan yihiin iyo maaragtay ween ku eegi doonaa marka waxaan jeclaan la hal qodob oo muhiim ah inaan ku noqdo shinida sidaan markii hore soo saarnay waxa ay soo saartaa malab ugu weyn oo dadku yaqaan laakiin shinidu waxay haysaa adeeg ka badan wax soo saarka malabka fahlida had iyo jeer fahlidu waxa weeyaan marka ugxanta maxaan ku jiraa geedka labka iyo ugxanta geedka dadiga la isu keeno cida marka isu keenta ee ugxanta intay ka soo qaado meel heblaayo meesha kale keenisa geedki isu keenisa ugxantisi waasas geedka lab ugxan buu leeyahay geedka dadig ugxan buu leeyahay marka cida isu keenta waa shinida habka waxa la marka waa fahlid marka isu tagaan isu degooda saaraa faxid marka cida faxlida adduunyada ugu faraha badan ka qayb qaata waxa weeyaan shinida taa macnaheedu waa maxay shinidu marka ay faxlida sameeyso geedku u dhalaya halka taran baa ka bilaabmaysa seedkii iyo abuurkii baa imanaya midhihii aynu cunayna baa imanaya marka cuntadii bilaadanku halkaas ay ka imanaysa waxa la yiraahdaa wax kasto afkaaga gala saddex shay markaad afkaasa u geliso cuntada aad gelisaba mid kamida shiniba faxalkeed ka qayb qaadatay hadaan shini jir lahayn geedkaas muu dhaleen waxa la yiraahdaa shinidu waa waxyaabaha maxaan ku leeyahay deegaanka ama geedaha dabar go'i lahaa bari hore inay dabar go'aan diiday way iyada maartay isu keento oo faxlidood iyo taranta geedaha aad iyo aad uga shaqaysa qodobkaas markaa waa runtii aad iyo aad bimi waa number 1 xayawaanka ugu horeeya adduunyada ama shayga ugu horeeya adduunyada ee faxlida deegaanka kaga qayb qaata dhirta marka adduunyada marka la joogo shinida waa la soo kareysta siyaabaha kale u ganacsan karo qofka shinida waxa kamid waa la soo kareysta hal ma shinibaad leedahay oo bashaada iga kare intayn leg laba bilood saddex bilood shinidii markaa qof uu soo qaadanaya saxaradii uu soo qaadanaya beertiisii uu geysanaya maxay taraysaa markaa shinida markii beerta qofka kala joogto faxlidii bay ka qayb qaadanaysaa ka haddaad beer liin leedahay oo kala tusaale ahaan ama beer way ku talaalaysaa inuu markaa liin fara badan ama wax soo saarkaagi sare u kaco ama hadba wixii aad soo saarisa uu sare u kaco waxa sare u qaadi kara shinida marka doorka labaad ee aynu ku dareyno bulshadana ku wacyigelinay haween shinidu kaliya ma soo saarto malab oo ah waxaan jecelnahay laakiin waxay door fiican ka ciyaartaa jiritaanka waxa la ecosystem isku noolaashaha maxaan ku leedahay deegaanka ayay door muhiim ah
كقاعدة. أي مركا كقاعدة. مركا قلب كاسين إستجنا هدي له هذا أينو حوتشين لهن. دكتورة واحد شرتين معلم دوي تلو دبل دقي مناسبة لجو حسائي مالتها شنو دادونك؟ إنك استودع أي ملعب كله عاف ما دا يبص كل دكار كل لقى سمية كريمة دكار كل دو سمية أد وحتر بدن أول هذا حد أنا بالكورة مناسبة داسيم حياة. وح شرتة لباتن كي مي أي كوبيك نيد وحلي هذا مالتها شنو دادونك؟ مالتها شنيد أدونكو ومركز الاتحاد الدولي للقى حصو قرمي المدوبي وعن سحسي الله بدي يكون يو تطبيق تونكي مركز واحد الحصي الله بدي يكون يستي تونكي سجال تونكي تاني واحد هاد مركز تيس الاتحاد إيه محانكو هذا الحصي هدف كل جلها إن الحصو معلن تشنيد أدونكو حويان وأنا إنك صار هذا الشنيد دور آدي آدمه ما مركز لقى هذا السكران تعنتد بالآدم كأيك عيارته مركز هدف كوحها إن aqoonta bulshada u leedahay shinida sara loo qaado bulshada caalamka oo dhan in aqoonta u leedahay sara loo qaado in la fahansiiyo bulshada shinida doorka ay ka ciyaarto deegaanka shinida doorka ka ciyaarto ee deegaanka halku dhiga sanadkan loo qaatay waxa afka qalaad lagu yiraahdaa be engaged oo ah shinidu shaqeynaysa oo mashquulsan tahay oo busy laakiin inay ino shaqeyso inaguna deegaanka saaso kale waxa marka hadii jeer sanadkan ahmiyadda la saaray in wax soo saarka shinida sara loo qaado good practices ka wax leeyahay iyo siyaabaha loo dhaqanayo ee wanaagsan in maxaan ku raadeen la dhiri geliyo ayaa marka sanadkan loogu tala galay si wax soo saar tayale oo maxaan ku raaday shinida ah oo u soo baxo ila inaga waxba inaga ma rabtay inaga waxa badan inaga ma rabto marka aad eegto waa way ka duwan tahay xoolaha dhaqitaankiisa doktora waxaan u leenahay gobollo wanaagsan ma sha Allah tabaariko dilkeenow kamid yahay Soomaaliland gobolladeeda baan jeeda ka waran ku weebayn oran karna dhaqashada shinida aad bay ugu fiican yihiin intaas oo tan ayay soo saari karaan hadii ay bulshadu soo jeedo oo ay dhaqaaleheed iyo dhaqaalaha malabka ba ayeegayaan horta Soomaaliland shinida meela badan oo aad dhulkeeda inteeda badan actually oo ku fiican dhulka intiisa badan oo ku wanaasi dabcan meel kasto oo maxaan ku leeyahay geedo leh shinidu laga beeri karaa meel kasto oo geed leh shinidu laga beeri karaa geedo fiican haday leedahay meeshaas shinidu laga beeri karaa laakiin dadkan u deynaya meelaha geeduhu ku badan yihiin goobo gooniyo ma doonayaan caymo laakiin waxaan aaminsanahay meel kasta oo geed leh in maxaan gudaha shinidu ay ku soo baxayso waxa kale oo muhiim ah maanta bulshadeenu shinida way ka faa'iideysan kartaa oo waxyaabaha faqriga laga baxay kamid shinidu waa wax maxaan gudahay ka duwan xoolaha kale aad iyo aad uga duwan marka waxyaabaha faqriga laga baxay markad maanta marka bulshadeena eegto waxaan ku dhiirigelinaynaa goob kasto ay joogan inay saxarad iyo laba meelan ay marka soo saaraan oo ay maartay isticmaalaan dhaqada shinida doktora weyno yara cayimaynaa gobolka Sanaag oo kale aad buu ugu fiican yahay aad iyo aad waxaad oranaysaa degmada Sheekh oo kale aad buu ugu fiican tahay gobolka goboladeenii weyno tagi karaa weyno soo markaa seenu leenahay ina wax cayim baa moogtay naftina haysaa gobolka Sanaag iyo intaad garanaysaan idinku arjis leedii geeyo midan dadka doktora u sheega halkeysi waa BC maanta oo caasimad iyada inta waxba lagu qaban karo sax laakiin gobolada waa lagu qaban karaa inta lagu qaban karo aad iyo aad waa siinaysin waxaan insha Allah u diisan doonaa goobta ku haboon wax soo saarka shinida maybe barnaamij kale hadii Ilaahay ilaahdo shinida wax soo saarkeeda iyo sida loo dhaqdo iyo maxaan ku raaday saxaradaha noocyadooda kala duwan iyo halkay ku haboon halkan ku haboonayn insha Allah taala waan barnaamij kale insha Allah sameyn doonaa aad iyo aad baad baasta doktor aad baad maasantay dhaqtar Cabdi Deeq aad baan kugu mahadcelinaya doktor bal markan aan eegno khadka ugu horeeya ciidahoodii nasiib u yeelatay in nagala qayb qaadanayso barnaamijkan aanu kaga hadlayno wax tarka shinida hello السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سؤال دوا ولا المقع عقيل كت كسوه هذا ليس سؤال شد رقتك ويديني سو أنت بيسرع. إيش دكتور كم السلام عليكم. من هذا بالهم. وانك عقدنا ولا على. ولا يقول مختار وشو قد ما تبكي يك ولا كأفضل. سؤال دوا مختار وانك سؤال وينينا. أنت والله ما ستين. هاي رقتك ما حد ويديني سا. رقتك في مدى لقال ليس ما يروح ساتيك. ها. وعن ويديني دكتور. بالكورة شنيدا ما بتيجا فايدين تلاقي يا الغيرة سؤال لما هاي صح تلاقي شنيدا وصبر كرتاي ما بوصل قصدي إن مالك قصة ما يسوي إنت وصبر كرتاه أدي أت بعضهم هالسنة ولا المختار أو بكي نقرص هذا ليا شنيدا فايدين فربان بلاد مالك جودهم فايدين فربان بلي هدي وكهاد ليا قفك صوص عاري مالك
دي فايدوين فربضان بولي هو قيمة هم مالا بكي مانتا كيلو غالا كلاسيستا والعاق بضان والعاق بضان تسالة سينة يا سحرادة تسالة هنو على اللونك ثروتك إن شاء الله برامش كلا ينودي قلنا لكن سحرادة قيبها كميدة waxa soo saari karaan ilaa 20 kilo oo maxaan ku raaday waxa halkii saxara ilaa 20 kilo iyo maxaan ku raaday malab ay soo saari karta marka aad eegto qiimaha suuqa maanta laga siisto ka ugu hooseeya $10 oo kale u yahay kiiloga malabka 20 kilo waa $200 hatta sad safu shaaba aad aadiyad marka qiimaha haddii ka hadlayso qofka soo saari qiimuhu ugu fadhiyo aadiyad bu martay wax soo saarkiisu wanaagsan yahay suuq mar walba fiican u leeyahay qodob hadii aad ka hadlayso caafimaad ahaan cunitaankiisuna taa iyada waxaan u maleeynaa bulshadeena aad iyo aad ugu dhagsan tahay malabku in waxyaabaha maatay ugu caafimaadka badan ee caafimaadka loo raadsado uu kamid yahay qodob kale waxaad inteebe ku dhali kartaa waxa ku xiran tahay shinnidu waqtiga ay ku jirto hadii xilli abaare lagu jiro hadii jeer malab ay dhalisay ma jiro waxa laga rabaa in aad adigu quudiso oo aad wax siiso si marka ay barwaaqada noqoto ay maxaan ku raadaa ay u dhasho hadii mar barwaaqo hesho muddo kooban ku dhalkasa bil gudaheed waxa laga yaabaa inuu ku bilowdo inay malabkii qaraansa ku dhigto laakiin waqti uu qaadanayo inaad marka waqti kooban magraansa ay qaansa gudahan laba jeer ba sanadkiiba la soo goosan kara malabka ugu yaraan laba jeer oo soo goosan karta hadii la heeyo ma sha Allah aad buu fiican malabku yahay hello assalamu alaykum alaykum assalamu alaykum wa barakatuh soo dhawow wal magacaaga walaal waxa magacay wax weeyaan bay Ha. macnaheedu waxa weeye marka boqorada la qabto meel baad ka soo qabatay kale dabadeena meel kale adgiisi marka hooyiga cusubeed giiso horta marka hore waa inuu ku xasisha waa inuu muddo joogta waa inuu ku dhasha hadii ay marka muddo joogto ay ku dhasho dhashi ku bilowdo halka malabkan way soo saaraysa waxa ku xidhan tahay marka hooyiga aad siisaynka u yahay waxa ku xidhan tahay deegaanka siisaynka u yahay waxyaabo badan bay marka ku xidhan tahay hadii marka deegaankii ku haboona ay ka heshay shinnidu waxa marka la waa muddo aan ka badnayn laab iyadoo ku xidhan cimilada marka lagu jiro hadii jeer shinnidu inay malab soo saarta waxay ku xiran tahay cimilada waxay ku xiran tahay deegaanka aad joogto ma barwaaqa ma abaarba ubax ma leeyahay geed ma leeyahay biyaha ma siisa meeshan ay ku nooshahay sidee tahay waxyaabaha soo dhameey ku xiran tahay marka hadii ay deegaan barwaaqa ay tahay saxarada ay ku jirtaana ay fiican tahay halka aad ku xareysayna ay maartay deegaan ahaan wanaagsan tahay waxa muddo kooban laba bilood gudahood wax laga yaabaa in malab dhalitaankiisa ku bilowdo hadday ay ku xasisho maxaan ku leeyahay saxarada waxaan jeclaan lahaa dhageystayaashu maadaama aad u xiiseeneen inaynu barnaamijyo kale oo sida loo dhaqdo maanta guud ahaan muhiimadeeda ama ka hadlin laakiin sida loo dhaqdo marka aynu eegno waynu sheegaynaa si ay u dhaqdaan dadkeena si ay u dhaqdaan oo horumar uga gaadhaan dhinaca malabka aadiyad hello assalaamu alaykum alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhawow abdiqaadir walaal faysal waa maasantahay waan salaamayaa adiga iyo doktorka iyo farsamayaqaanada dhammaantiin waad salaamayaa walaal maasha Allah alxamdulillah aad iyo aad iyo aad baa u fiicanahay ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka iyo barwaaqada haynoo siyaadiyo wixii dhib lana ilaahay subxaanahu wa tacaala guud ahaan inaga hayo insha Allah insha Allah walaal waxaan jeclaystay laba su'aalood oo muhiim ah inaan doktorka weydiiyo haye horta doktore waxaan aad u jeclahay kulli khabiir baad ku tahay marka rabo malab inaan gato asal inuu yahay oo malabkii saxda ah yahay iyo in wax lagu daray wax calaamadaha aan ku kala garan karo oo yaani tilmaamoodi mi kana siin kartaa ma jirtaa taas waa su'aasha koobaad haye su'aasha labaad walaal waxa weeyaan dadku waa sawu doktorku sheegay dadka dhaqda mooyaan waxa jirta dad kale iyagana xariif ku ahaa bahasha raadsada oo ibteeda iyo malahay gashay yaqaan oo jabsada jira laakiin sadabkaas waxaan yar dareemayaa qaabka ay u jabinayaan inay khaldan tahay oo ah inay sameeyaan baashiina yacni mar qura intay meeshii burburiyaan malabkii kala soo baxaan si aanay inay meeshu ku soo noqoto iyo inay ka guurto aanay kar jecleyn oo kale ah markaasun malabkaa kala bax hadhow raandhistaba waxa uu fikirin inay meesha sii joogi kartayeen kale dadka noocaas ee sidaa baasha u jabsanayana maxaad talabixin ka siin lahayd labadaasan aad u jeclaystay doktorkiina su'aalaha la soo gaadho waadna mahadsantiin walaal aad iyo aad baa mahadsantiin aad baad mahadsantaa walaal
عبد القادر والله نوق سلام يا أديك تدوينها كور خطوك دربا محله قرن يا ملعب خطه يضله واحد جعلنا برنامج كاس إن ما يسقى نبيت قونية عن كده يقولون ما تهيضة مقران سام ملعب كيو سيسار لقى الوعي وحياة أبو بدم بيكو حرانته مركب ملعب كلا صو صار يو قوس الشدة أقوه الرئيس أيكو حرانته سيدي بعد قيتشنا يسا مركب صو صار سقالو كيوات استعمال سا طب كادو استعمال سا سيدو يهي ويل كاد كشوف سا سيدو يهي ملعب محنكو ده سيدو إيجي سا هذي تشر مركب أكتو أول الكا محنكو ده شنيدا آد أكتو ومربع تشر وبسيل يهي يمرانو حتى بسلين مركا واحد جعلان لها أن كان محانكو لدي أن سيقونية أي أنه هدي لها إلاده أو إغنو قلب كالاباد وعي قلينو بان حلقا أيمن أيمن مارد كسو جيدين لها كسيدا حن دادك أو قوصاني ورطا مركا عاداركتو شني ميلكو جرتا وحاد وحا قروح بادن مالب كيدين تسو قوصتا عب ماها لكن وحا قروح بادن الله إنا تشني دي لفتي دين تسو قوصتو دبتنا عشان إذا لفتي ذا بقر كيس سوق بسطه أو دبتنا دقته تاسع هرت كونه سو أيو ملعب خسر هذا دش عشة ما أنت وهلك أو جتره وحق روح بدنا له تقول جاجة إنه صنّد غلب ملعب خسر هذا كذا صباح مركا وح كواد إيه أدمهمة دسك سرتها إنه نقطة والبينك أما تريالك عشان إذا عادك قوسان سمحان كلا بارك تد أنت بدن تد كين واحد سمعنا مركا يكو أركان ميل شني ملعب رشي قيق آد وفر بدن أيه كشيء ده أنت بدن وحلاقي أبا أنت هوشة كشرين دلهم بقرضة هدي مر بقرضة وخدمة تمش ودمات وح كلا يسمعني يعني هدي يصير هدي بقرضة وانت دلهم دوتنا أي كيمان يعني أو أي برد وجي مان يعني محان كلا ضاي أول الله دي ay barugo imanaya shinnida xamaatayn laakiin way soo wada goosanayaan haddii meesha ka soo wada goosay xitaa dhashi hadii jeer shinnidu haday boqoradu ka dhimato waxa macquula oo ay dhashi meesha ku jirto in shinnida soo hadhay boqorad cusub soo saarto way dhici kartaa marka wixii ba laakiin qofku soo wada goosanaya dadka aqoon baan lahayn laakiin waxaan insha Allah barnaamijdeena dambe hadba seen waqtiga magaran sa aynu helno aynu si tartiib tartiib bulshadeena insha Allah aynu ka dhaadheen doona arinta hello assalamu alaykum عليكم السلام ورحمة الله وبركاته والمقعاقة مرحبا يا عبد الله حسن تلي وحن تيوغا أوبالي وانكو سودة وين نولالا وان سلام يا أديق أيو وان سلام يا دكتور كبا وانكا قاد نولال والكو هلين ويمين يا دكتور هاي وحاوي يا دكتور كبا ويمين يا شني دا قفكو مركا وطواق افتدو هانت كل جو ها مدين تهل لأي بيسوكي كرايا يكو سمين كرتا مالب كي مركا أدي أدبادو عالم حسن تي أديق الهيرو بالوا وحاوي يا مدين تهل لأي بي مالب كرتا وحاسو نوحا كهر ريا halka aad gelisay haanta aad gelisay ma ku haboon tahay taas ku haba waxaan halka aad ka soo qabatay shinnidu had iyo jeer way kala taqaana deegaanka aad ka soo qabatay iyo deegaanka aad keentay hadii uu dhaamo ki aad ka soo qabatay ka guureysa kiin bay tigisa way ka guureysa waqti kooban buu kala joogaysa marka waxa ku xirantay saxarada horta markii hore aad gelisay waa noocma maxaan ba haanta haday tahay waa sidii xaaladeedu guud waxa ku xirantay deegaanka maxaan ku raaday guud bay ku xirantay marka inta aanay waxba dhalin waxaan marka ku boorin leen bulshada markii hore inay eegan ama halka ay u soo rayaan shinnidu ma tahay meel dhaanta meeshii hore markaa ay ku jireen marka intaas ma ka bixla hadii marka meel dhaanta ay tahay deegaankuna uu wanaagsan yahay waxa dhici karta marka inay muddo kooban ay ku dhasho feysay walaal waxa yare dhex gelin laha qodob kale oo faa'iidadu faa'iidada ay leedahay shinnidu marka la barbar dhigo xoolaha kale shinnidu marka xoolaha kale la barbar dhigo horta aad bay siyaabo badan uga fiicantay koow horta shaqaale kooban buu baahan waxa laga yaabaa inuu u baahan yahay maxaan ku raa intaas oo daciidana oo maartay inuu ka caawiyo laakiin shinnida ninka leh 100 saxaradood waa iday amaarka waana lacag aad u badan waxay soo saari karaan wuxuu baahan yahay hal qof ama laba qof marka shaqaale kooban buu baahan yahay marka la barbar dhigo xoolaha kale waxyaabaha ay ku wanaagsantay shinnidu waxa kamida marka la barbar dhigo xoolaha kale waxa u baahantay capital investment ama lacagta koowaad la gelinayo marka hore ee lagu bilaabo way ka yartahay tusaale ahaan haddii maxaan ku raaday aad bilaabiso 10 saxaradood way ka mug wax soo saarki waxa la gelinayo wakiilihi marka aad bilaabiso xoolayna daqato oo kale marka lacagta koowaad hadii jeer la gelinayaana aad iyo aad buu yartahay arinta kale marka la eego guud ahaan mihinadan shinnidu waa mihinad jaban marka la bilaabayseen hore uga soo hadalay laakiin sida marka aad u eegto tartanka mihinadan shinnida dhaqashadu ay leedahay aad buu yari maanta miyaad aragtay shinnilayaal fara badan oo tartamayo suuqa ku tartamayo mihinadan ku tartamayo marka waa meel bannaan oo gagicid la ah
oo markaa nin waliba halka uu doono ka arri kara weeyo marka waxyaabaha kale ay soo saarto wax soo saarka ay soo saari kartaana aad iyo aad buu badan yahay oo waanagi ka hadalnay oo malab baad soo saari kartaa oo xabag baad soo saari kartaa xanjad soo saari kartaa oo boolin baad soo saari kartaa brusopska baalgeen ku dhiba soo saari kartaa xabag barsheed baad soo saari kartaa boqorad wixii cunuleed ama ka soo saari kartaa iyada lafteeda iibin kartaa shinida lafteeda iibin kartaa dhasheeda iibin kartaa boqoradeeda iibin kartaa marka waxyaabo badan ay leedahay talabaad faa'iidooyinka kale ee leedahay shinni marka dhaqanayso nin deegaankii ilaalinaya ayaa tahay oo maxaan ku dhahday in ayaa tahay sidoo kale marka shinni dhaqato oo aad beer yarna ku dul dhaqato waxa laga yaabaa wax soo saarka marka beertaaduna inuu aad iyo aad maxaan ku dhahday u sheeda marka adeegto guud ahaan shinnidu waxa ay door aad iyo aad u muhiim ka ciyaartaa deegaanka waana mihinad marka la barbar dhigo mihinada kale ee maxaan ku dhahday xoolaha iyo beeraha si yaro fududna iyada loo geli karo faa'iidadeeduna ay aad u badan tahay mar walbana suuq productigaaga ama wax soo saarka aad soo saartay u haysto shinnidu may ka lacag badan tahay marka beeraha marka la eegayo marka lacagta la gelinayo investmentka koowaad ama maalgelinta koowaad ee shinnidu way ka yartaa talabaad beertu waxay u baahan shaqo ahaan markaad barbar dhigto shinnida beerta ka shaqo badan aad buu uga shaqo badan tahay doctor waaye markaa dadku ima kaarun markaynu ka hadalno shinnida waa laga baqdaa oo dadka way cuntaa qof waliba maanta gurigiisa saxarad yar uu samaysan karaa laakiin mushkiladda aa baqashaha bal ka warantaa waxa weeyaan shinnida waa laga baqaayes shinnidu hordo ma jirto adduunyada wax dhibaato aan lahayn macnaha wax la iska cunaa malabkan macaanad arkaysa qaniinyadan ay kusoo baxdaa rag ay rag baysaa u qaniintaa maalinyo maalin walba oo dabadeetana soo saara dadka qaarkood baa allergic ku ah waxaan leenahay haddaba sida aan ballan qaadnay barnaamijyo kale sidaynu magaraansaa u eegno halkeebaa ku habboon shinnida lagu dhaqan karaa ayaa aad iyo aad muhiima shinnida si yaro kooban haddaynu nahno magaalooyinka laguma dhaqan karo magaalooyinka iyo meelaha dadku ka iyana kuma taranto oo kuma badato oo kuma dhasho oo kuma joogto maxaan kula bini aadankana threat iyo khatar bay ku keentaa mar walba oo intaa waxa jira dad fara badan oo allergic ama maxaan ku dhahday ku ah oo ay dili karto doctor hadaba ugu dambeyn maxaa talad siinaysaa in bulshadeena taladan siinaya bulshadeena waxa weeyaan kow waa shinnidu runtii waa khalqi ilaahay abuuray oo cajaayib ah deegaankii door badan ka ciyaartaa wax soo saarkii door badan ka ciyaartaa maxaan ku dhahday in sugnaanta cuntada ee bulshada ay door badan ka ciyaari kartaa marka waxaan bulshadeena kula dardaarmayaa inta karaysa inay u jeestaan wax soo saarka shinnida inay u jeestaan waa runtii waa meel aad iyo aad u dihin oo u baahan in laga faa'iidaysto aad baa doctor u mahadsan tahay dhakhtar cabdideeq aad baan kuugu mahadcelinayaa sida wanaagsanaad waqtigaaga noo soo siisay intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo gebagabaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha barnaamijka mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa saasi nabadgelyo amaano allah ismaqal dambo xiiso leh xoolaha